waxaynu soo gaarnay gabagabadii koorskeena waana cashirkii ugu dambeeyay waxa aynu hore usoo baranay sidii aynu interface-ka software-ka iyo sidii aynu usoo gashan lahayn cod aynu ugu duubi lahayn kadibna aynu u hagaajin lahayn codkaas maanta waxaynu baranaynaa oo cashirkan ugu dambeeyay aynu ku qaadan doonaa sidii aynu cod banaanka uga keeni lahayn isla markaasna aynu music u dul saari lahayn sida aad ku aragteen idaacadaha warka iyo marka waxa la socda music yar oo qurux badan oo marka horeeto oo warka uu soo galayo xoogaa yara dheer marka warku soo galana yara la gaabiyo oo codka lagu khaldo marka ila socdo insha Allah sidaas ayaynu sameeynaa maanta waxaanu doonaynaa inaynu soo gashano codkeena ugu horeeyay inaan codkeena soo gashano kadibna aynu music-ana dul saarano insha Allah ila socdo marka aynu soo diyaariyay file-kii waxaanu ka soo gashanaynaa bartaas ay ku qoran tahay audio import baad tagaysaa file import kabacdina waxaad tagaysaa audio sidoo kale waxaad qaban kartaa control shift iyo I bas la qaban kartaa waxaanu ku diyaarsanay desktop-ka file-kan inuu ku diyaarsanay insha Allah ila socdo marka hore codkan soo gashanaynaa soo kor inuu ku soo maro codku waa inoo soo galay music-an aan soo gashano ma aqaana sababta uga boodayo track-ga ugu horeeya music-ina waa soo gashanay insha Allah music-ina waa inoo soo galay waa u jeedaanin labada track ayaynu haysanaa codka inoo sareeya music inoo hooseeya marka waxaanu doonaynaa inaan codka iyo music isdul saaro insha Allah si aan codka u qaadno horta halkaas waxaan tagaynaa bartaas waxaan lahayn time shift-ga kana soo qaadanaynaa meesha aan rabno insha Allah ayaynu ku aadinaynaa insha Allah sida markaan idhaahno codka mood bin saarayna si aynu music u dhageysano marka horeeto kadib waxaanu sameynaynaa waa aynu hagaajin doonaa iyo waa aynu gaagaabin doonaa codkana waa dheeraysan doonaa iminkana codkaan dhegeysano music-kanu xireynaa codkaanu dhegeysanaynaa ujeedaan baan umalanaya bartaan moodka ka saarayo waa bartaas mood ku qoran tahay solo xagga xigta moodkaas waaye markaa horta codina aamusisid codkan ila dhegeysta igana raalli ahaada ma aqaano sida warka loo akriyo waxaan filayaa codkeenu gaaban yahay haddaba codkeenu dheeraysanayna insha Allah codkeena waan doonaynaa inaynu dheeraysano si music-an aynu u gaabino insha Allah codka ayaynu dooranaynaa selection baynu ku sameynaynaa insha Allah codkeena markay sidaa usoo doorano waxaynu tegaynaa effect kadib waxay tegaynaa amplify markaan tagno codkeena waynu ku daraynaa codkeena xoogaa ku daraynaa ilaa meelahaas waynu geysanaynaa kadibna waxaanu leenahay okay oo inoo dheeraada codkii marka codka fiiriyo
sida ugu daacan waa dheeraaday saakiin waxaa ka dhacay magaalada muqdisho shir aad u weyn oo ay isugu yimaadeen dhammaan mas-uuliyiinta dowladda waxaa looga arrinsanay codka waan dheeraysanay marka waxaan u baahannahay music inaan gaabino si uu u ekaado wax qurux badan oo warka lagu akrin karo la socdo marka moodkeenu ka qaadaynaa marka hore kadibna waxaanu ku sameynaynaa selection muuska isticmaali kartaa control a waa isticmaali kartaa sida aad jeceshahay kadib waxaynu tegaynaa amplify effect kadibna amplify sidaa markaa dhahdid codka waa gaabinaysaa insha allah musica ilaa inta adiga ku qancaysa ujeedaan music waa gaabtay iminka bal aan isla daarno codka iyo music insha allah codka moodka iga qaad codka hore xoogaa inuu kusoo dhaway tijaabadeena si aanu bal u fiirino insha allah عليكم وإلى عبدالك وصلوا لكم دورهم ساكن waxaa ka dhacay magaalada muqdisho shir aad u weyn oo ay isugu yimaadeen dhammaan mas-uuliyiinta dowladda waxaa looga arrinsanay sidii waxbarashada dalka dhalinyarada looga dhawri lahaa shaqadii sidaa ujeedaan asxaabay codka iyo music waa isla socdaanin walow aan aqoon sida warka loo akriyo qaabkaasaa loo sameeyaa insha allah waxaan qiyaasayaa inaad ka faa'iidi doontaan insha allah cashirkeen intaasuu ku egyahay kooraskaasun halkaasuu inoogu dhamaaday insha allah waa garanaysaa sida loogu bedelo mp3 aan u bedelano hadda export as mp3 waxa uu ina weydiin doonaa meesha aynu ku save garaysan doono insha allah magac waa ku qoran doontaa hadda magac kuma qorayo anu sidiisaan u save garaynaya desktopkan geenaya wuxuu yidhi waxa waaye waa magac ka bedel buu yidhi maadaama labadooda isku qastay